hooyooyin ka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo caruurtaba intaba waxaan leeyahay welcome and thank you for coming here today. Waxaan u dabaaldegaynaa waa 62 years ago Somali get independent from British and Italy and became Somalia. Today Soomaalidu waxay ka dabaaldegaysaa meel walbada, waxaana ka midnahay ummadaha meelaha ka dabaaldegaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan u baahanahay duco Ilaahay, waxaan ka baryayaa in waddankii Soomaaliya la dhiibta nabad in Ilaahay ka dhigo. Waan ducaynayaa galay ducada dhegaysa, Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo, Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo, Ilaahay kuwooda hogaaminaya kuwo isku kalsoon ha ka dhigo, Ilaahay kuwa hogaaminaya kuwii aan biniaadam iyaga la mida madaxa u hoorsan ha ka dhigo, Ilaahay dadkeenna meeluu joogaba ha hagaajiyo. Waxaan intaas dhaafinayaa galabtay. Waxaan rabaa inaan la hadlo hooyooyinka iyo aabooyinka. Our future is our children. Our future is our children. We have to educate our kids. Caruurteenna waa inaan waxbarnaa, caruurteenna waa inaan iskuulla fiican geysanaa. Waxaa magaalada ka jira iskuullo leeyahay charter schools. There is no Islamic school in Ohio. Again, can you listen? There is no Islamic school in Columbus. That's a khiyaana weeye, dadka la khiyaanayo iskuullada fiican oo Maraykanka caruurtiina geysta. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, cellphonekaas waxaa sameeyey caruurtii wax ku baratay Columbus Public Schools. Makarafonkan ku hadlaya waxaa sameeyey caruurtii iskuullada wax ku baratay, caruurta Soomaaliyeed oo daroogada cuntaa. Waxa weeye caruurta iskuullada xunxunkaan la geeyo markay dugsiga dhexe ka baxaan oo dugsiga sare gaaraan iyagoon aqoon lahayn, waxay sameeyaan daroob out bay noqdaan. Caruurtiina iskuulla fiican geysta. Insha allah dhegahooda inay ku dhacaan baan filayaa. Sidaan horeba idinkugu sheegay, ma ahaan doonto oo keliya xafladda iyadu khudbooyin, waxay ahaan doontaa isku dhexjir, hadday fan ahaan lahayd iyo hadday sugaan ahaan lahayd iyo hadday khudbooyin ahaan lahayd. Waxaa xafladda ila daadiinaya walaalkay Samatar Garcadde. Waxaan jeclaan lahaa haddana inaan insha allah qaybta entertainmentiga ama suugaanta insha allah aan daqiiqadaha soo socda haddii aan la yihaahdo ku nasano. Soo dhawaada hubaayadaa jiro markaas kutun qaadana waxaan cosanayaa Juba ku soco. runtii meeshaan waxaa galabta ka muuqda Soomaalinimo, waxaa ka muuqda midnimo, waxaa ka muuqda isjacaylka iyo jacaylka Soomaalinimada. Sidaa calanka buluugga aan u wada qabno ee xidigta cad leh, waxaan qalbiyadeenna aan u baahannahay inaan ugu qorno Soomaalinimada. Sida dadka ummadda Ilaahay oo kale u nooshahay oo kale inaan u noolaano, waxaan aad iyo aad anigu u dardaarmayaa oo aan leeyahay Soomaaliya waa hal qoys, waa hal qabiil, waa hal cid oo keliya.
مالين هدا اللي جت وقول لحدن يلا بس أنا كهر عن أنو نان أولين أبي أشين لقي أبين يجوعين سيدان أو كلا يا سيل ميدا هبين لحسا أي واحد لقى سارة علن كان بلو قادو تدان جي جا سوماليات إماجين مركا قفل بعد درين كا قبل دبو علي مالين تصدق جوجي لهيد ما حكوا صدق لها Today is Somalia's Independence Day. Waxaad ka arki kartaan waa midabada quruxda badan ee buluuga iyo cadaanka. Were the most beautiful colors. Buluug iyo cadaan. Somalia. Somalia. Hadaba waxaan jeclaan lahaa inaad la soo dhaweeyaan sida la socotaanba waxa districtiga 9aad ee gobolka Ohio ee district 9 ee ka sharaxan gabar Soomaaliya la yiraahdana Munira marka waxaan jeclaan lahaa inaad la soo dhaweeyaan Munira insha Allah hadii la yiraahdo aad baad maasanteen Thank you. Horta alhamdulillah I'm so happy to see town of Somali people in Columbus. My name is Munira Abdullahi. I'm running for state representative, District 9. Somali, hala maqlo, arkana hala maqlo. We need to vote because who else is going to speak for us? Who's going to represent us if not ourselves? Right? This year we're going to make history inshallah. We're going to have maybe one, maybe two Somalis in the state house. I'm telling you all to vote. Because who's going to speak for us? If it's not going to be us, yana akhano except for us. Right? Somalia halalato. Somalia? One more time. Somalia? And then Somali Columbus jogto? One more time. Somali Columbus jogto? Munira! The vote opens Wednesday, July 6th. Hala Olay, Wednesday Al Balawa, Arbaalanato. So everyone go out and vote. You have 3 more days to register. Register to vote in the next 3 days, inshallah. Vote Ohio. I love seeing you all. I love the support. I'm so happy to be the first Somali endorsed. Thank you all. Thank you all. Jazakallah khair. This is the biggest crowd I've ever actually read my poem to, so I'm actually very nervous. But I hope you guys like this. I call it Somali Otoso. Somalie, wake up. Wake up and support each other. This time, let's play smarter. It's like Ilban Skukabna, although we should be loving one another. Anikale is burburino, yet call each other brothers. Anaka Dulko Hoyo stands for unity.
I hope y'all comprehend that means we need to be unified. But for some reason, it's like we collectively decided to deny. We got so much love, strength, talent, and potential we tend to hide. Yet out of all of them, the hate is what shines. We be acting blind. Like for one, talking about the health of our minds makes some of us horrified. I know we all bottle life up to the point that we traumatized. It's become sickening how the silence has been normalized. We hate to recognize or empathize, yet love to patronize. Lack of communication and fear of humiliation is why the gap between our generations is so wide. Somalie, an iskutir sanno. See, our nation is truly a divine creation, but because of our twisted temptations, like the notion that power is in correlation to that of one's relation, is why there is so much frustration and wicked retaliation. Instead of finding ways of elevation, we study in a state of segregation. Somalie, gama niska qabanno. See, our tribes are supposed to unite us as one, so our essence is amplified. Just imagine all our strengths combined, our minds healed and aligned, our past propelling us to strive. I mean, Somalia will definitely thrive. Somalie, an iskutir sanno. Truthfully speaking, we shouldn't be our own demise. Instead, we need to stand together as one so we can rise. We once gained our freedom from those on the outside, yet with that same freedom, we kill and tear down one another because we choose to categorize. Somalie, qabil nimada isku dagaalayna aan joojino. Dulkeena jacayl iyo walaaltinimo aan ku abuurno. Somalie, aan isku tiirsano. Aan isfahamno, aan ismaqalno. And if we do that, Somalia way nolanaysa. Somalie, aan isku tiirsano. Thank you guys. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, inta hadda halka joogta iyo inta ay maqlaysta iyo inta ay arki doonta, intaba waa u mahadcelinayaa. Waana u hambalyeynayaa, waxaana ugu hambalyeynayaa asbuuca xorriyadda Soomaaliyeed oo ah 16 guurada 62 guurada ka soo wareegtay maalintii 26-kii Juun ee ay xoroobeen gobollada Waqooyi iyo 1-da Juulaay oo ay xoroobeen gobollada Koonfureed, haddana mudoobeen oo xorriyaddii halkaas ay noqotay ummadda Soomaaliyeed mid u taabagasha. Waa u hambalyeynayaa meel ay joogaanba. Haddaan intaas ka gudbo, dhallinyaradii xorriyaddaas keentay waxay ahaayeen dhallinyaro yaryar, kuwa hadda joogaa ka aqoon badan, kuwa hadda joogaana ka dhaqaale badan, kuwa hadda joogaana ka cilmi badan. Laakiin waxay ku gaareen dadaal iyo midnimo ummadda Soomaaliyeedna ay gacan ku siinaysay, iyaguna ay ku midaysnaayeen inay xorriyaddaas dhaliyaan 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waa ugu mahadcelinayaa. Waa idin ka codsanayaa soo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجيء محمد فرح وحن كمد هاي دنيردي سوق من قابي صيح حفلاً سومالي كولتشرال فيستيفال مجالاً كولومبوس أوهايو ما إن شاء الله دتك أد أي أصاب حن مانتي طالع دماشات بدن أيها كدا عي وحن قد دماشات إني ماشان حف كود اللولي أيان قد دماشات إني وحوي وحيالها عن ربنا إن عرته إن برنو وحكمد دقن كذا إن برنو يمالن كان مهمة إلا ذهاي سومالي إنديبندنس دي مهمة إلا ذهاي سد عرته إن أفهمان إن كسو جدنا مال يعني ودن كاس يعني حريدي سيتهينا جولاي كوديدا إنتهي مرك إن شاء الله سنة قدام بنا وانقبنا دورنا نجلا سوق بقلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الآن بعد ما سنتهاي هل كان واحد شو نكلم بس أوهايو سيدا أركيسان واحد يسقون ميد مناسبة دي سنة جوردي لحدني لباد لقوم موسى يا هل كان ومالين قويس waa maalin qaran qoys waxaan ka wada waxa isu yimid oo isu keenay ubadkii iyo qoysaskii oo dhan baa isu yimid waxaanan u direynaa hambalyo iyo bogaadin dhamaan bulshada Soomaaliyeed adduunka dacaladiisa meel kasto ay joogan munaasabadan aan lagu maamusay halka waxa isugu yimid dad 2000 iyo xogaa ka badan oo u dabaaldegaya u damaashadaya maalintii xornimada kooda luuliyo maxal yiraahday waanan aad baan ugu faraxsan aniga in aan qayb ka ahaado qoyskayga oo dhan baa yimid sida qoysas badan oo kala Soomaaliyeed marka waxaan leenahay Soomaaliya meel kasto ay joogtaba in aanu maalinta qaranka kaliye intay soo nimaano xusna ma ahana in mabda ku saleysan qeyro iyo wadaninimo iyo midnimo ayaan u direynaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasto joogaan Soomaaliya ha noolaato. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacay waa Cabdul Qaadir Nuur Xasan Yooco. Waxaan halkan horta marka hore aan rabaa inaan hambalyo uga diro dhamaan ummada Soomaaliyeed maalinta xurriyadda, maalin nagu weyn oo ummada Soomaaliyeed ay ka badbaaday gumaysigii iyo hargabaamooyinkiisii. Aan jooga Columbus, Ohio. waxaan halkan ku qabanay oo aad u jeedaan xaflad aad u ballaaran oo aan soo qaban qaabanay waqti badan aan gelinay si ay community-gu uga faa'iideystaan maalintaas waxa jooga fanaaniintii waxa jooga kuwii dhaantada waxa jooga hoggaamiyashii waxa jooga community-ga waxa jooga dhalinyaradii waxa jooga caruurtii oo dhan oo aan dhinacan kale aan ugu hayno kaamiro hadda ma hayso laakiin waxa jooga xayawaanada u yaala meelaha ay ku ciyaari jireen baa u yaala waxaa laga soo shaqeynayay 3 bilood oo la soo dhaafay xafladan inay qabsoonto alxamdulillaah rabbil caalamiin waxay noogu qabsoontay si maaratay aad u qiimo badan oo nabadgelyo ah oo qurux badan oo taariikhda geli doonta insha Allah kuwa dambe oo soo socdana waanu ka sii ballaarin doonaa dhamaantay oo qabanqaabiyasha xaflada waxaanu leenahay hambalyo aad baa u maasintay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waa maalin farxad leh waa maalinta xurriyadda Soomaalida kooda luulyo ayaan u dabaaldegaynaa haddaan ahay reer Columbus Ohio jaaliidda Columbus Ohio Soomaalidu ku nool waa dabaaldegaynaa kooda luulyo waa maalin farxad ayno tahay marka dhamaan waxa leeyahay halka ka salaamay dhamaan Soomaalida meel kasta ay joogto adduunka dhaafiisa intay ka joogaan aad u salaameynaa hambali ayaan leenahay meel kasta aad joogtiin salaam aleykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو جبيرة إن ما أنتوا حان تقصوا بحناي إن حدنا هاي فنانين سوماليين قبل كان أوهاي كلهم تكونوا يو دوينها كونوا قبل كان كلهم طاي وحان تقصوا بحناي ما أنتي حرنبض سومالي قاعد كود لوليا مركو حان الله إن هاي حفلة آد وروح بدن بعد عضي والله تقصوا بحاي مجال هذا عادي ما هين شوينا آد بو أكلوا marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel walba Soomaali maxay meel walba joogan in Ilaahay maartay ayagana isku boog dhago irfaanta madaxweynaha soo dhaweeyaan iyo kii hore tagayba iyo madaxweynaha ka soo dhaweeyaan waxaan ka codsanaynaa umada Soomaali meel walba joogta waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh wa idin salaamayaa qaraabo maanta halkaan waxaan u nimid waxaan u dabaaldegaynaa independence-geena kooda luulyo shalay maalin shaqay ahayd maanta laakiin waa sabti maanta anaga iyo ciyaalkeena waa inaan u soo baxnaa weynaynta Soomaalinimada maadaama aan qurbo ku noolnahay Soomaaliya ha israacdo anigu kaan ma la soo koobi karo maanta farxaddayda maantayso oh my Allah lagama sheekeyn karo anigu waxaan ahay askari baa i dhalatay askarina muxuu dhalaa wadaniyadu dhalaa marka Allah Soomaaliya Soomaaliya ha israacdo
Hello, I'm Judge Terry Jameson. I'm a candidate for the Ohio Supreme Court, and I'm here today to celebrate with the Somali population. And I'm seeing so many people, they are celebrating and representing and recognizing their president, Hassan Sheikh, for winning the presidency. And it is a great time to celebrate with them and be part of the Somali festival today. Thank you. Bismillahir Rahmanir Rahim. Magacayga waxa la yiraahdaa Cali Xasan Nuur Umar, Cali Xasan Umar, Cali Bikolo. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio. Waxa farxad weyn ii ah inaan maanta ka qayb galo munaasabadda midnimadii labada gobol Waqooyi iyo Koonfur. Maalintaas oo ah maalintii labada gobol oo Soomaaliya oo midna Ingiriiska u gumaysanahayay midna Talyaanigu ay midoobeen waa maalin weyn oo qadariyad weyn iyo xushmad weyn waddanka Soomaaliyeed ku leh. Runtii arrin iska timidna maahane, waa arrin ka timid halgamayaashii SYL iyo guud ahaan dadkii sacrifice-ka u sameeyay xorriyadda Soomaaliya, sidii maalin calanka Soomaaliya uu uga baban lahaa Soomaaliya. Runtii 26-kii Juun waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed uu ka babado dhul Soomaaliya ay leedahay. Laakiin 1st July waa maalintii midnimada labada gobol oo Ingiriiska iyo Talyaaniga ka xoroobay. Waa maalin xusud weyn mudan, waa maalin qadarid weyn mudan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaanba waxaan kula dabaaldegaynaa 62 guurada ka soo wareegtay maalintii midnimada labada gobol ee Soomaaliya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Magacaygu waa Lucky Muuse. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan galabtay ka soo qayb galo maalmaha xorriyadda. Maanta waxaan u malaynayaa inay ku aadan tahay 61 guuradii ee xorriyadda Soomaaliyeed. Oldow ay shalay ahayd maantay toole duruufo jiray dartooda baa maantay looga dhigay, maadaama dadku shalay ka shaqooyin lahaayeen oo dad badan aan la heli karinin. Maantay alxamdulilaah dad aad u fara badan baa ka soo qayb galay, aniguna dadkaasan ka mid ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyo iyo abaal uga haynaa dadkii walaalaheena naga horreeyey oo na soo gaarsiiyey quruxdan inaan u dabaaldegno. Ayagu dhibaato badan u soo maray. Hambalyaan leeyahay Soomaali waxaan u rajeynayaa guul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. This is Badriya Xuseen Cabdullaahi oo magaalada Columbus, Ohio ka soo hadlaysa. Maanta waxaan rabaa inaan dadka u sheego hambalyo Soomaali aha noolaato. Si fiican bay nagu dhacday hawsha, si wanaagsan bay u dhacday. Ilmihii dadka dhan way yimaadeen iyagoo dharkii buluuga qaba. Marka waxaan leeyahay oo waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka dambe iyo sanadyaasha kasii dambeeya inay sii noqoto nabad iyo nolol wanaagsan. Bismillah. Magacayga waxaa la yiraahdaa Nuur Dhuubow. Waxaan marka koowaad ku hambalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa maalintii aan qaadanay xornimada 62 sano kadib ayaan maanta halkan ku xuseynaa gobolkan Ohio, khaasatan magaalada Columbus. Dadweyne aad farabo baa isugu soo baxay. Maalintan muhiimad gooni ayay noo leedahay haddaan nahay Soomaalida, khaasatan dhalinyarada yaryar iyo jiilka soo koraya. Annaga waxaanay dadkii hore oo weynaa oo hadda sii baxaya, marka jiilka soo koraya inay bartaan maalintay xurmada qaateen iyo astaantooda qaran waxay tahay inay bartaan. Waa astaanta astaan qaran weeye. Marka maamaa waxaa jirta dhahda qofkaana waxba u taaganay wax walba u jilcaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aan ugu hambalyeeyo maalintan aadka noogu weyn. Hambalyaan idin leeyahay. Marka insha Allahu tacaala maalinta la weyneeye hal xusaad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Magacaygu waa Cabdiweli Xasan Cali Dirir, ka soo hadlaya Columbus, Ohio. Maantay xafladan maalinkii halganka waddankeena, maalin aad u farxad leh, maalin aad u weyn. Waxaan kala soo qayb galnay ummadda Soomaaliyeed maanta halkan. Waxaana aad u rajaynaynaa oo qaybaha kala duwan, dumarka, ragga, ganacsatada, dhammaan waxaa maanta farxad noo ah inay dad aad fara badan nagala soo qayb galeen. Waxaana rajaynaynaa in insha Allah xafladan xaflad ka mid a mid ka weynaa sanadka dambe waddankeena ku qabsanno. Waxaana rajaynaynaa waddankiinu nabad iyo barwaaqo ku waaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Saciid Moomin.
maanta waxaan hambalyo u dirayaa dadkayga Soomaaliyeed maalinta xornimada Soomaali weyn waxaan leeyahay guul insha Allah guuleysta magaalada Columbus aan idinka soo salaamaynaa dhamaan aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin assalaamu alaykum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan Soomaali weyn ee ku nool gobolka Ohio gaar ahaan Columbus maanta waa maalin independent day oo kulligeenno wada ah maalintii xurriyadda Soomaaliya ee labada gobol ee Soomaaliya ay midoobeen waxaan ugu hambalyeynayaa dhamaan bulshooyinka ku nool Ohio iyo Soomaalida dhamaan dunida dacaladeeda waxaan leenahay midnimo wanaagsan waxaan leeyahay Soomaaliya ha midoodo ha israacdo Soomaaliya Soomaali ba iska leh hadii silac iyo dib gaaro samaanteeda iyo xumaanteeda Soomaaliya Soomaali ba leh Soomaaliya waxaan leeyahay midooba waxaan leeyahay in hal noqda dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina ku adkaada gumeysiga awowyaasheen waxay u soo halgameen waxay ahayd u soo dhinteen in maanta xornimada aan naaleysanayno iyo magaca aan sheeganayno oo lixdinkeen xorowna aan leenahay dadkii u soo baabay inaan meel cid la ka soo qaadno maaha Soomaaliya ka midooba 4.5 ka midooba noqda hal mid noqda Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa in aad ka dagaalantaan you can do it Soomaali hal ah oo midnimo leh oo leh meeshii annagana laga keenay oo xurriyadda lixdinkii oo kala ah waa idin wada salaamayaa Soomaali meel walba joogto hamidoodu Soomaaliya Soomaali ha noolaato Soomaali ha noolaato assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah Xaaji Maxamed Ciise Nuur aana nabadoonka beelaha Columbus Ohio waxaan dhammaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad kula qaybsanayaa dowlada ku reeray dunida meel kasta ay ka joogaan Soomaali weynta khaasatan walaalaha Columbus Ohio walaalayaal maanta waa maalin qaayo iyo qiimo badan waa maalin qadarin mudan waa maalintii aan annaga curanay 62 sano ayaa ka soo wareegatay sida aan ka warhayna waa midowgii labada waa midnimadii wadajirkeenna waxaan filayaa hadal ahaan ma buuxsho walaalayaal waxa loo baahan yahay annaga calanka waxaan ku keenay 13kii leegada waxay aheeday qolo aan qolo ka socoto aysan jirin waxaan leenahay hal xisbi sidaas darteed baryahan waxaan ugu soo baxay waxa la yiraahdo independent waxaan ogaan jirnaa xorriyad laga xiroobo gumeysi laakiin calankii buluugga ahaa ayaa qaarkeen hadda ka xiroobayaan ay leeyihiin waxaan ka xiroobeynaa calankii buluugga ahaa sidaas darteed calanka waa mid aan u xiroobnay waa midkii nimideeyay waxaan leeyahay oo keliya kula soo koobaya hadalkayga walaalayaal midnimada adkeeyo mataana ahaada murugka diido midnimada adkeeyo mataana ahaada mabdaceenu waa midkaas khaasatan waxaan halkan hadduula ku reeyay si khaas ah kula hadlay dhalinyarada soo baxday ee urganka ah in ay ka gudbaan marxaladii aan soo marnay ee foosha xumeeda ee kala qaybinta ahayday ee midba meelna dhigtay inay noqdaan kuwa isu kaankeeno shukuur ka soo aroosho insha Allah biidnillaahi kariim meel kasta oo joogtaan dunida ilaahay ku barakeeyo soomaali Hamidoudo. Assalamu alaikum everyone. My name is Zach Gwynn, G-W-I-N, and I'm running for Franklin County Common Police Court. I'd like to, happy to be here to celebrate the 62nd Independence Day celebration and tell you a little bit about myself. I'm running for Franklin County Common Police Court and I've been a prosecutor, defense attorney, and right now a community attorney. My role is to reach out to the community, find what sort of problems we're looking at, substandard housing conditions, landlords who aren't taking care of their property, and drug houses that are hurting our community. And my role is to address those problems in our environmental court. I've worked for the last 4 years to do that and worked for all of the community. And that's what I hope to do on the bench.